warqadan oo mid ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya isla markaana soo gaartay xafiiska warqabadka telefishinka Star ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu qornay sidatan: ugu horreyn waxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ay fursad iyo sidoo kale soo dhaweyn wanaagsan u sameynaysaa dhaqanka iyo sidoo kale bulshada reer galmudug, gaar ahaan dulqaadkii iyo sidoo kale tanaasulkii ay sameeyeen madaxda Ahlusunna wal Jamaaca. Waxayna wasaaradda arrimaha gudaha ay sheegtay in loo baahan yahay in la isku tanaasulo si loo dhiso galmudug loo dhan yahay. Waxa weli soconaya dadaalada lagu dhisayo galmudugta cusub islamarkaana loo dhan yahay sida warqadda ku qoran ee soo gaartay xafiiska warqabadka telefishinka Star. Waxaa lagu heshiiyey in Ahlusunna wal Jamaaca laga siiyo golaha wakiilada galmudug 20 xildhibaan oo ka mid noqon doono 89 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka galmudug. Dowladda federaalka waxa ay ugu mahad celinaysaa Ahlusunna wal Jamaaca dadaalkii tanaasulaadkii ay muujiyeen si loo dhiso galmudug loo dhan yahay. Warqadan waxaa ku siixan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sibriye. Maxamed Tawan Ciilaw, wararka telefishinka Star.